markay dhuxulaysatadu dhengada qaaribiya dhaqaalka raadiya safay xulafaa dhaco kasar waabkii dhammaa safay xulafaa dhaco kasar waabkii dhammaa markay dhuxulaysatadu dhengada qaaribiya dhaqaalka raadiya safay xulafaa dhaco kasar waabkii dhammaa safay xulafaa dhaco kasar waabkii dhammaa waxaad ka mahadnaqayaa soo ajiibidda aad soo ajiibteen marka saddexaad kuley waxaan u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda deegaanka Mudane Shukri laba joogta oo nu leenahay door wada shaqayneed marka laga yimaado mashruucan aanu ka taageerno iyo mashaariic badanba oo kooyba juhdigeeda iyo sida uga go'an tahay ka shaqaynta ama adeegida arrimaha deegaanka dalka waan wacyigiisa la socono waxa la qabtay iyo halka la rabo in la gaaro kulli wasiirka noo faahfaahin doona laakiin taan ka arkayno aad baan ugu mahadnaqaynaa soo dhaweynta iyo shaqada hufan ay dalka laga hayo ka hayso haddaan soo noqdo hay'ad ahaan kulli mashruucan aanu ka taageerno wasaaradda aanu wada shaqaynta la leenahay ee la yiraahdo kobcinta awoodda laamaha dawladda si ay noqdaan qaar uga turjuma ama u fuliya heshiisyada caalamiga ah loo yaqaan Rio Conventionska oo ka kooban 3 haddii noqoto isbeddelka cimilada inaguna xaaladda isbeddelka cimilada ku suganahay Afrika ama dalku adduunku sidoo yahay kan la yiraahdo noolaha iyo kan kale isna la yiraahdo xaalufka nabad guurka oo badankiina taabanayso saddexduba kulli intaasi fulintaasi aan qaybta ka nahay kulli waxa u baahan tahay juhdi fara badan siyaasadaha la unka qaar maxaan ku dhahdayay wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyo qaar lagu toosiyo oo ay noqdaan qaar ka turjuma fulinta heshiisyadaas aynu qaybaha ka nahay marka kulli mashruuc intaas uu yahay maanta waxay taagan tahay inaynu doorka private sector ka ganacsatada iyo deegaanka hadaba doorkay ku leeyihiin qaabkay u soo gali lahaayeen iyo meelaha ay wax ka qaban lahaayeen oo deegaanka ay ka tahay qaar u noqda maxaan ku dhahdaa dadku ay ka faa'iideysan karaan ee noqoto tamarta dabiiciga maxaan ku dhahdaa qaabka dhismaha loo sameyn karo qaab kasto yani deegaanku uu nabdoonaan karo marka kulli discussionku meelahaas uu daarnaan doona iba furka waynu sameeyni wasiirkana waan ku soo dhaweyn hadda si kelmadeeda ku haboon uga tiraa shirka dood wadaagga ee arrimaha deegaanka iyo ganacsiga waa cross cutting and capacity development project la yiraahdo ayuu ka yimi waxa wada fulinaya ka wada shaqeynaya wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga iyo hay'adda UNDP fankana waxa bixisay chef ujeedka shirkan waxa weeye sidii ganacsatadu u fahmi lahayd ugana faa'iideysan lahayd kheyraadkeena dabiiciga ah runtii wacyigooda guudna uu kori lahaa waa ku mahadsantihiin ka soo qaybgalkiina waan soo dhaweynayaa halkan maanta waxaynu isku weydaarsanaynaa haddii la yiraahdo wasaaradda deegaanku maxay uga jeedayay UNDP wada socda inay idin yeedho ujeedada la idinku yeedhay maxay meyn ku tahay bal inaynu isla fahamnaan doonayna maadaama idinku shirkadii ugu waaweynaa aad tihiin dalka qaar badanna maanta maqan yihiin inaad ambassadors noqotaan oo safiiro noo sii noqotaan oo maanta halkan waxaynu ku falanqeynay haddii alla idinkuna sii gudbisaan ayaanu u baahannahay
waxaa jira had iyo jeer conventions adduunyada laga sameeyo oo kulamo far badan caalamka isugu yimaado madaxda isugu yimaadaan wax ku gaadhaan halka marka la yiraahdo halka aynu sanad walba la qabto oo la yiraahdo halkaas in maanta marayna halkaynu hore ugu sii soconnaa iyo maxaynu sii qabanaynaa iyo waa maxay mashaakilkaynu hor yaala in conventionskaas imika Rio de Janeiro ayaynu bal soo qaadanaynaa waxyaabihii hadii alla yiraahdo Rio lagu kala qaatay Rio de Janeiro lagu kala qaatay caalamka ku kala qaateen lagu kala shaqo tagay dabeetana intaasoo uu ka dambeeyay shiraro waaweyn oo sanad walba la qabtaa mid walba waxa lagu miisaamaa la eega maxaa kii hore iyo kan maxay ku kala duwan yihiin halkay talaabada in markii hore haynay halkaynu uga soo dhaqaaqnay maxaynu ku daray sanadkan imika aynu ku jiro Glasgow baa lagu shiraya hadii la yiraahdo bisha dambe 9keeda in adigu labada wiiga ugu horeeya Glasgow lagu shiraya shirka weyn Glasgow ka dhici doona biidmillaahi kariim wuxuu focus gareynaya maanta shirka weyn waynu arkayna cimiladii way isbedeshay wa climate change cimiladii way isbedeshay hay isbedeshay saameyn weyn bay adduunyada ku yeelatay saameyntiina way sii kala gudbantay qaar ba caalamka saameyn gaar ay ku sii yeelatay inagu Afrika maxay nagu yeelatay hoona Afrika maxay nagu yeelatay Somaliland maxay ku yeelatay ma ka warqabnaa cimilada isbedeshay ma ka warqabaan shirkadaheena waaweyn cimiladu inay isbedeshay ma ka warqabaan shirkadihii waaweynaa cimilada isbedeshay inay dhibaato inagii Somaliland ku keentay sidee baynu wax uga qabanaynaa kow horta waxa weeyaan shirkadaha waaweyn shirkad kastaaba marka ka soo qaad shirkadaha gaasta oo kala maanta ka soo qaad shirkadaha gaasti kulli iyaga ka hadli doona halkay taagnaayeen iyo maanta halkay maraya iyo waxay badbaadiyeen shirkadaha gaasku iyaga ka hadli doona baananku halkay ka soo bilaabmeen xawaaladiisu ay ahaayeen maanta halkay baanankeenu maraya association baynantu ka socota bankiska Somaliland halkay iyaguna maraya shirkadaha dhismuhu halkay marayeen iyo halkay maanta maraya shirkadaha kale iyaguna ama warshadaha lahaadaan ama halahaadaan baawarada maanta aynu shidanayna laydhaka halahaadaan halkay markii hore inoo joogtay mashiinku intuu leeka maantana halkaynu marayna markasta inuu kor u sii kacno oo aynu sii dadaalnaba waxa la doonayaa inaynu wacyigeenu uu maaragtay kor ula sii kaco deegaankii badbaadintiisa muxuu saameyn ku yeelanayaa waxa awadaan deegaanka maxay ku yeelanayaan intaasoo shirkadood oo dhismo ah oo maanta iyaguna aad ogtihiin maanta qofkii garanaya maanta ilmihii waa 30 jir ama 30 jir ilmihii markaynu soo galay dhashay waa la garanayaa in baca guryaha inoo saaraayeen maantana fooqa midbamkii ku qurux badan yahay maanta la dhisay shirkadaha waaweyn ee dhisaya ma garanayaan cimilada isbedeshay iyo maanta Somaliland waxay xagga deegaanka u baahan tahay ma wada socdaan dhir ma beerayaan guriga dhisto ma ugu talageysay dhir inaad ku beerto ma ugu talagelaysaa hareerihiisii iyo wixii aad maantaas oo dhan ku shaqeynaysay intaad ka nadiifisay in halkii la geynayo oo lagu soo daadinayo qashinka shirkadaha waaweyn iyaguna keenaya bacad ma ka fikirayaan bacdan maanta dhibaatada ay leedahay shirkadaha biyaha soo saara ma ka fikirayaan biyahan iyo caagadan maanta aynu arkayno maanta waxaan u maleynayaa caagadeeba inaanay la keenaynin idinkoo iga raaliyahay waa biyaha waatan caagadiin aynu kaga nasano oo idinkuna xafiisyada dhigataan kuwaas oo miidhano laga cabaayo oo caagadiin aynu kaga nasanayno lacagtuna inoo safe gareynayso ayaguna faa'iido fara badan ay ka helayaan shirkadaha biyuhuna waad arkaysan maalin iyo habeen saas ay u soo tuureen halkii la geynayana waa qashinka waxaynu doonaynaa bal inaynu isla jaan qaadno shirkadaha waaweyn wax dhisaya waxay bay gooyaan waxay gooyaan ciid buuxin bay gooyaan buurihii bay isticmaalayaan buurta isticmaalaysa halkay tahay intay u jirtaa magaalada Hargeysa ma xagga hore aad ka isticmaalaysa buushii mise xagga dambe aad ka isticmaalaysa marka way kala duwan yihiin marka xagga hore ka guranaysa iyo marka xagga dambe ka gurayso way kala duwan yihiin dad xaggan ka fagto de xaggan uu roobki xasaas bay buurtu u fagmaysaa u baabaaysa